السلام عليكم صاحبي الكسو دواد موقال كينا مانتا وغورين انتان موقال كينا قدق قلين موقال كان هالكي ايات كدا ونيسا فيلم كوحو كوبلا ونيا نو وداد الو مقعا ومستر تانك وحو نكو قدق جرا سفر او كو ادا اندية سي او هلبو كاسو او رو انو جاي جاينا وحا سفر كوكو يلنا يحرتيسا كواسو اي كميديهن بقر كدانيار كأول الله سون كونغ باجي ايشا انتي سفر كو دي كو قدق جرين waxay ku gudbeen dhowr imtixaan laakiin imtixaankan wuxuu noqon doonaa kii ugu adkaa oo ay bidla kulmaan intii ay safarka ku jireen waxay ku safrayeen webiga ayagoo wali isticmaalaya doon wax walba waxay muuqday inay si wanaagsan u socdaan laakiin si lama filaan ah bahal webiga ku jira ayaa ku soo baxay wuxuuna soo weeraray ayaga kooxdii waxay isku dayeen inay isdifaacaan laakiin waxa uu ay ka qaadi waayeen mar ay qarka u saaran yihiin in ayagoo nool la cuno ayaa waxaan arkin oo meel uu ka imaaday la aqoonin wuxuu laqay kooxdii oo dhan markii ay gaareen dhinacii kale ee marinka waxay bilaabeen inay ku soo degaan xawaare aad u sareeyo ayagoo soo degitaankoodii ku gudi jiro mar qura amsterdam wuxuu arkanaa qurux badan waxayna u muuqataa inuu jaceyl daran u qaaday aragtidiisii ugu horeysay si kastaba ahaatee dhagax weyn ayaa ku soo dhac naagtii taasoo keentay in aydan la soo dhacdo kooxda nasiib wanaag deero ay naagta lahayd ayaa dareenta khatarta waxayna badbaadisay naagtii halka uu kong u badbaadiyay amsterdam dhanka kale maskiinyaashii baaji ishaa waxay ayagiina ku dhaceen meel aysan aqoonin laakiin ka hor intaysan kooxu is ogaan mid walba meesha uu ku sugan yahay ayaa naagtii quruxda badneed waxay u imaatay Mr. Tang waxayna weydiisay inay rag yihiin in kale Tang isagoo aad u khajilay ayuu ugu jawaabay haa laakiin naagtii ay isaga tagtay meeshii ayadoo waliba dhoola cadeynaysay wax yar kadib waxay imaatay boqortooyo weyn halkaasoo ay degan yihiin dumar oo keliya laga soo bilaabo wasiirada ilaa shaqaalaha dhakhaatiirta ilaa maktabadaha qof kasta wuxuu ahaa dumar waxaa intaasii dheereed naagtii quruxda badneed waxaa daah laga qaadayaa inay tahay boqoradda boqortooyadan dhulkoodana waxaa loo yaqaanaa dhulkii dumarka kadib boqoradii waxay u tagtay adeegayaasheeda waxayna ugu warantay raggii la kulantay laakiin qofna ma usan rumaysan ayada waxay u muuqataa in boqortooyadan laga go'doomiyo adduunka banaankeeda sidaa darteedna ma jiro qof weligiis nin arka intii uu noolaa boqoradii waxay sii wadeen u sheegaysa shaqaalaheeda inay ayada la soo kulantay ragga qaar laakiin halka ay rumaysan lahaayeen waxay bilaabeen inay ka shakiyaan inay xanuunsan tahay intaas kadib waxay soo saareen buug ay ayooyinkooda qoreen kaas oo sheegaya in rag ay sun yihiin si kastaba ahaatee sharaxaadiisii ma aysan dhammaystirnayn sababtoo ah qaybo badan oo buugga ka mid ayaa maqnaa intaas kadib gabar ahayd milkiilaha boqortooyadan ayaa soo baxday waxayna soo dhex gashay dadkii si saxda ahna ayada waa qofta soo korisay boqoradda hadda xilka hayso sidoo kalena meesha oran ayada ayaa mas-uul ka ahayd markii ay maqashay xanta ah in ragga qaar ay ku soo duuleen karaamadooda waxay ku amartay gabdhaheeda inay soo helaan nimankaas dhanka kale Mr. Tang Wukong Isha waxay raadinayeen jahooyin ay kaynta uga baxaan halka Baji uu asagana la kulmay wax ka farxiyay taas oo ahayd koox gabdha ah wuxuu si qarsoodi u fiirsanayay gabdhihii wabiga ku dabaalanayay asagoo weliba aad u faraxsanaa kadib markii xaaladii ay ku sii kululaatay waxaa kor u kacay dareenkiisii labnimada wuxuuna u soo dhawaaday ayaga asagoo weliba iska dhigaya inay murqo leh si kastaba ahaatee gabdhihii ayaa soo qabtay waxayna ciqaabeen asaga taasoo keenaysa inuu ku noqdo shakhsiyadiisii asalka ahayd murqo saas ahna ma uusan lahayn dhanka kale Wukong Tang Isha waxaa qabtay koox dumar oo askar ahaa Master Tang waxa uu xertiisa ka mamnuucayaa inay sameeyaan wax rabshado ah wuxuuna isku dayaa inuu xaaladda u dejiyo si nabada laakiin dumarkii careysnaa ayaa u kaxay boqortooyadooda si ciqaabtooda halkaas loogu marsiiyo ayagiina waaga ayaa ku bariyay kadib markay ugu dambeyntii xaqiiqsadeen inay soo galeen boqortooyadii haweenka waa boqortooyo aan hal nin oo ragga ku jirin kadib markii ay gaareen qasrigii boqortooyada waxay la kulmeen naagtii hore ula kulmeen waxayna ogaayeen inay si sax ah ay tahay boqoradda boqortooyadan kadib waxa ay imaatay islaan da'ah taasoo sababtay tabuug dadkii hore ay qoreen kaasoo lagu sheegay nin wadaad ah daanyeer doofaar in nin maqaar buluug ah leh buugga dhexdiisa waxaa laga ogaaday in imaatinka wadaadkii xertiisa hor loo sii saadaaliyey marka loo fiiriyey saadaashana imaanshahooda waxay burbur u keeni doontaa boqortooyadan isla markii ay dumarkii arrintan maqleen cadaadis ayaa u imaaday dhinacyo kala duwan gaar ahaan naagtii ahayd mulkiilaha boqortooyada taasoo sheegtay in raggan lagu xukumo dil toogasho ah boqoradii sidoo kale arrintan way ogolaatay laakiin ugu horreyn waxay doonaysaa inay marka hore su'aalo weydiiso inkastoo naagtii mulkiilaha boqortooyadeed ay shakisay laakiin ugu dambeyn way ogolaatay nimankiina waxay halaabeen ayagoo maxaabiis ay ku hoydeen gudaha qasriga ka hor maalintoodii dilka ayagoo xaaladdaas cabsiile ku jirana Wukong oo leh awoodaha bini'aadnimada ka baxsan ayaa si sahal ula dagaalami kara dumarkan wuxuuna caawin karaa saaxiibadiisa si kastaba ahaatee markii uu xasuustay taladii Mr. Tang ee ah
inuu ka fogaado rabshadaha waxa uu go'aansaday inuu hoggaansamo amarka wadaadka isla habeenkaasna ayadoo xaaladii ku xumaatay ayaa masartan guuxo ogolaaday in xabsiga la jabiyo wukong ayaa jabiyay albaabkii xabsiga taas oo u saamaxday inay dhamaantood wada cararaan isla markiiba boqoradii adeegyasheeda ee xabsiga u yimaad inay su'aalo weydiiyaan raggii balse si lama filaan ayay nimankii u garaaceen markii banaankii soo baxeenna nimankii waxay isku dayeen inay dib ugu soo duulaan adduunkooda laakiin waxa soo baxday in boqortooyadan lagu ilaaliyo xeendaab sicir ah oo xataa wukongii weyn laftiisa aanu geli karin markii xaqiiqsaday inaan meeshan laga baxsan karin wukong wuxuu soo jeeday inay la hadlaan boqorada maadaama ay tahay qofka keliya ee caawin kara master dank iyo kuwii kale waxay ku raaceen fikirkiisa waxayna ku noqdeen xabsiga muddo kabacdina boqoradii adeegyasheeda ayaa miirkoodii dib u helay waxayna ku soo laabteen xabsigii boqoradii waxay go'aansatay inay qof qof su'aalo weydiiso afartooda sidaa darteedna waxay su'aalo weydiinaysaa tank halka adeegyashii kalena ay su'aalo weydiinayaan saddexdii kale ee soo haray intii lagu guda jiray su'aalihii boqoradii waxay sheegtay inuu soo jiito tank oo ay ka heshay asaga laakiin ugu dambeyn wuxuu u sheegay inuu yahay suufi kaasoo aanan jeclaan karin boqorada waxa kale oo uu la wadaagay in hadafkiisa keliya u socdaalaya galbeedka ay tahay inuu soo helo buug kaasoo uu rabo inuu kaga takhlaso dhibaato qoyskiisa haysato kadib waxa u dhiibay qoraal safarkooda quseeyo kaasoo ka koobnaa dhammaan fikradihiisa iyo aragtiyaashiisa markii labadoodiiba ay bilaabeen inay saaxiibtinimada aagaan wukong ayaa soo kal dhex galay wuxuuna ka wareystay qaabkii u bixi lahaayeen boqoradiina waxay ballan qaaday inay caawinayso ayaga intaas kadib boqoradii ayaa imaatay xabsiga waxayna ku dhawaaqday in nimanka la dili doono maalinta soo socota maalintii xigtayna nimankii waxaa lagu xir xargo waxaana socday diyaargarowgii dilkooda daqiiqado yar kadib waxaa imaatay boqoradii ayadoo weliba u labisan sidii askari oo kale waxaa soo ibaxday inay wax walba u qorsheeshay baxsashadooda waxay u sheegtay nimankii inay ku beddeshay falaarihii fiiqnaa kuwa caaga oo ebera waxayna sidoo kale u sheegtay in ayagan looga baahan yahay inay sameeyaan dhimasho been abuur ah nimankii way ogolaadeen kadibna howlgalkii dilkii ayaa bilaabmay boqoradii ayaa ku amartay askarta inay falaaraha ku ridaan raggii ugu horeenna shaa ayaa falaartii ugu horreysay lagu riday wuxuuna si fiican u jilay dhimashada si kastaba ahaatee markii itaanga la soo gaaray waxaa dhib ku noqday jilinkii dhimashada sidii horey looga bartayna ma uusan ahayn nin ku fiican qiyaana dadka shaan markii uu arrintan arkay ayuu si xariiftinimo ugu tuuray dhagax taasoo keentay inuu dhinac u dhaco kadibna wukong ayaa toogtay laakiin markii la soo gaaray baajiye naagtii milkiilaha boqortooyadeed waxay ku amartay askartii dumarka ah inay beddelaan falaaraha inaad nin ahaata adigoo boqortooyadan jooga keligaa waa dembi laakiin inaad noqoto qof foolxun waa dembi ka sii weyn tanina waxay dhalisay in lagu weeraray falaaro badan si kastaba ahaatee maadaama baajiye uu ahaa saaxir weyn asagana si fudud uguma uusan dhimin falaarihii tirada badnaa kadib markii dhammaatay xafladii fulinta naagtii milkiilaha boqortooyada ahayd waxay amartay in moodadkooda la tuuro halkaas markii ay maraysana wax walba waxay ku socdaan qorshaha boqorada iyo ballantii ay qaaday waxayna ku guulaysatay inay keento meel ammaana taas oo markii hore ahayd meel ay aad u xurmeen boqortooyada haweenka intaas kadib boqoradii waxay daaha ka qaaday inay xataa ayada lafteeda xal weyn la'dahay sidii ay uga bixi lahayd boqortooyadan maadaama qarniyo badan aan cidna isku dayin inay ka baxday boqortooyadan laakiin ayada waxay aaminsan tahay in noqdooyinka maqan ee buugga ayayaashooda in laga yaabo inay ku jirtay jawaabta arrintan wukong markii uu arrintan maqlay waxa uu go'aamiyey in bogga maqan ee buugga ayayaalkooda inuu ku qorsoon yahay meel ka mid agaarka meeshan xurmada leh sidaa darteedna waa inay dhammaantood bilaabaa inay wada raadiyaan wax yar markay hareeraha firfiriyeen kadib wukong waxa weelay ruqadii wuxuuna u dhiibay ninkii wadaadka ahaa tank wuxuu si fiican u dhawaaqay warqadii waxa uuna ogaaday in wadada kaliya uga bixi karaan boqortooyadan dumarka inay tahay inay fahmaan micnaha jacaylka intaas kadib tank waxa uu qirtay inuusan waxba ka garanaynin jacaylka laakiin taas oo jirtana mid ka mid a adeegayaasha ayaa shaaca ka qaaday inay mar maqan sheeko jacayl oo ka dhacday boqortooyada haweenka warar sheeko xan ayaa sheegayay inay jirtay hal gabar oo aad u xiiseynaysa inay soo ogaato waxa ka baxsan saaxadda boqortooyadan haweenka ah gabadhii waxay markaasi qarsoodiyay xiriir ula yeelatay wiil biyaha ku noolaa kaasoo ka yimid adduunka bannaanka ayadoo ay jirto inay kasoo kala jeedaan adduunyo kala duwan ma aysan awoodin inay si caadi u kulmaan waxayna ku kulmi karaan oo keliya qadka taleefanka nasiib daro wax intaan ka badan lagama ogaan dhammaadka sheekadooda jacaylka si lama filaana tank shaa iyo baaji ayaa si daran u qayliyey kadib markii arkay in calooshoodii ay soo barartay boqoradii ayaa u hambalyaysay ayaga waxayna u sheegtay inay ka cabeen biyihii webigii ku yaala meeshii ay xurmeyn jireen webigaas biyihiisana waxay leeyihiin awood sixira qofkii cabaan uur ayuu qaadi jiray intaas waxaa sii dheereed waxay qaadan doontaa sagaal maalmood oo keliya inuu dhalo qofkii uur qaado wukong maadaama uu ahaa qofkii keliya aan uurka qaadin waxaa loo xil saaray inuu xal u keeno marka la sheego xaqiiqda inay rag yihiin waxaa aad u adkaan doonta inay dhalaan sidaa darteedna wukong waqti badan ma haysto si u badbaadiyo ayaga
نسيب وناك ناك شقاله هدا يوشك تأيغا ماشي يكونوش هويني تاسو يسبيها المال يسيغ سوريزو وكان قوحو أسو عر هويني دي لوت المامي لكن وحو قال إنها بك سمين تبيها المال يسيغ سوريزو اي قادن يسو يران بقول سنة سيك استواعته مركي وكان قو بلابينو على عدو ناك تي وحي داها كي قادن يجرت ودك الأوفوذد وحي يوشك توكون كينو قلبي قدق لي جعل لبا سيدو كان لو المجعل ككينو إلين تاس نوحي نقضن تبيها أوربا اي المال يسيغ سوريزو سيك استواعته وكونغ مفهن سنوح كساب سنجعيلك مادام وسنوليقس ناقل الجوغن ايضا كهر واحد كليه اوجيها وادريالك يجعيلك مسرتان قوتوسي ايضا وكونغ قوحاو بلابين وكشا كينا وقت يهري وحو اقف فوضبضن إلا مركي دا مسرتان وكاقبال انو حرقن اغضر معان تاسوحي كدن بي وحو بلنقا انو سمعلن كيس خيرتي سوسو ديق دونين وحو نسمين دونا واحد كستو وكبت بادين اي سيلا ما فلانا هويني دي شاكدي وحي وقات الشاكج على اردبا كدي من الماء يا كسو دادتي كدي مركي ولنتي سو قادي وكان جوحو كسو لابت دتكيسة لنكا كالي تاين قولي مو سنجان هيركي ولما دلها ولما بلد ميسان ايا لغو ذا سيك استباعتي وقردي وحيسكو ديس اني شرح دوددان او كسو عدو انا سنين مدحون دوان نوا او دالي دونا وحي كالو شيغس ان مسك سوريدي دا ايلم التهي انو غف دي لقو كالي تاين مركي وركان مغلي وحو سي ترتيب ترتيب او بلاب انو اقبال حقيق دي تاين وحو نقو عنسي انو الما دالو لنكا كالي وكونغ ayaa ma asawad biyihi ilmaha isaga soo riday laakiin tang iragii kale waxay ka sinaayeen go'aankooda inay ilmaha dhalaan wukong markii warka maqlay aad ayuu xanaaqay sababta wuxuu aaminsanay in hadii tang uu ilma dhalo ay ka mashquulin doonto hadafkiisa si aad dirteena dhamaantood ayuu barfay wuxuuna ku qasbay inay cabaan biyaha ilmaha isaga soo rido biyihi si degdeg ah ayuu u falgaleen taasoo keentay calooshada ay ku soo noqoto sidii caadiga ahayd si kastaba ahaatee tang wuxuu muuqday mid aan ku faraxsanayn arintan سيو نفسي دي سود دي جينا ماشي ايو كتاقي وحو نسو من قولنا ايري دلوكو كقرنا إلا لغسو بلا بيران تيسي فرسامدان ايو استعمالا سيو نفسي دي سود دي جيو بقرد دي ايسيو كالكولا بيرتي كدبنا لبدو دي بوحي بلا بينا ايو حقران نصيب در هوشي قرالك ايو كود ايراتي وحي نسو قارين ميلفوك ناكتي ميلكيلا ايهد نواي ارقتي اسلامر كاس نوحي وكو امرتا اتسكرتي دي اني سيو حران تانك انكستو بقرد دي ارتا اي حتى كبري يسيني سيدا سيلين لكن هالكي لحير لها تان جوحا لقي حيبتا بدا حيبتا نوحا لو يقانا بدا عند مات كلهين سيدو كلنا دي وقف كوسفر بدان ولي جيس مسولا بندونو وحير كدب ايدو تانج المسافرين ايو بقرد ايا امات ايدو دير سارن وحي نسلمركي بكو بودو دين تيسي وحير كدبنا دون تي وحي ادي ساميل ادو قفو حيبتا كدبنا عريام ادو بدن ايو وحي قرس وحي اغار كود اها وقت حادر كان وحي امو قطا اني كل من جد كودي ما دام اسم وحب اركي كرين لنكا كلناكت ملكيلا بقرد ايد ادا يمرقي سنتهي سببتا وحي امن سنتا ان بقرطو يدو مركا اي بربرد دونتا بقرد الان تيدا اسلامركي بوحي او ماتو وكونغي وحي ان اوشيكت ارن تيدا عدي مركي وكونغي اسكدية انو فهم عليسك حالادا ناكتا اي اوجل بجب ستي وحي ان كبريس انو بدبادي بقرد تنين وحي ودن بنتي قان اس وكونغ وحو ندي جي قرشاه انو صاهر لبدي قف اي بدكو سفري سيكس تباعتي بدان وحا لو ما ادرا بدا ان ماتك لهين سبب جرا اوودا حتى اسوغ استعمال ايشي سي سحر كايد وكان جوحو كو غولايسن واي انو هل ايغا تانغ اي بقردي وحي كو خير من بد برتميهيدا كدن معريامدي ايا باباداي لكن انتي اندهود ارغيدو او غارسيسنا وحي اركي كران او كليه بدا انكستو انا مودا دير كسو ويري مركي اي بدا سو غلاين حدنا وحي دريما اني دا كو سوتو بقردي اادا يو اونتي سي ادرتنا وحي غانس اني عبت بيها بدا لكن تانغ ايا جوجي ايدا اسوغ وليب او شيغا اني كو سي يومي دونتو او دنبنتينا تانغ وحو سيدا عاد او هبينا هيلب كيسا سي او عنتو بغردا ارنتان نوحي كدغيسا بغردا اني ادو قيراتي لكن وي كدي دي انو عنت هيلب كيسا وحي ندربيسا اني سيو دجير او جهان لمان عقبادا هور تاغن مودا كدي دوفانو واوين ايا كلوف تبادا لكن لماني ايا كو قولي سينا بدبادان سيدو كان الهبين كاس توا اي هويدين كدي مركي دوفانتي اي دافتي دون تو دي وحي او دنبيتي سو غارتا لولكا وحان سودعا اي اولن وحي اهم برارجين taas oo ahaa jacaylka dhabta oo kaliya inuu furi karo albaabada boqortooyada dumarka jacaylkii ay muujiyeen labadoodana waxa uu sabin albaab aad weyn oo ka soo dhex muuqday badda dhexdeeda arintan waxa korka arkay uu kong iyo kuwi kale waxayna ku guuleysay inay helaan macallinkooda isla markii waxay ku casuumeen tang inuu ka soo tag meeshan laakiin taas beddelkeedana tang wuxuu u jeestay boqorada wuxuuna ku casuumeen inay israacaan kadib waxay raawad hadal ahaa nimankii waxay galeen albaabkii laakiin markay boqorada isku dayeen inay soo gasho ayaa waxaa ka joojiyay xeendaab sixir ahaa taasoo muujinaysa inaan la ogolayn inay ka baxdo boqortooyada dumarka markii isku dayay inay xoog ku dhex marto xeendaabkiina
dhulkii dumarkii dadkii deganaa waxay bilaabeen inay isku bedelaan dhagaxaan boqoradiina ay lafteeda ay xataa waxay bilaawday inay isku bedesho dhagax nasiib wanaag tang ayaa si degdeg ah u qabtay wuxuuna ku soo celiyay sidii hore si kastaba ahaatee dhulka ayay ku dhacday kadibna waa ay miir baashay muqaalkan xigana wiilkii biyaha ayaa sidoo kale arkay albaabkii wuxuuna si degdeg ugu dabaashay dhulka uu malnaan halkaasoo ay ku noolayd lamaanihiisa dhanka kale naagtiin mulkiilaha boqortooyada ahayd taas oo daryeel jirta boqoradda waxay soo xasuusinaysaa taariikhdeedii hore dhowr sano ka hor boqoradii hore ayaa waxaan ugu dhiibtay naagta mulkiilaha ayadoona u sheegaysa in ilmahan uu ku jiro dhiigga boqortooyada dumarka boqoradii hore waxay sidoo kale u sheegaysaa mulkiilaha inay u koriso ubadkan sida ugu wanaagsan oo ay u korin karto waxaa markaas kadib ogaanaynaa in gabadhii jeclaat wiilkii biyaha ku jiray aysan cid kale ahayn laakiinse waxay ahayd naagta mulkiilaha lafteeda si kastaba ahaatee maadaama iyada loo xil saaray inay daryeesho ilmaha waxay ku qasbantahay inay ka tanaasusho jacaylka ay u qabto isaga dhanka kale tang wuxuu go'aansaday inuu sii joogo dhulka dumarka in muddo ah ilaa boqoradda ay si buuxda u kabsanayso isla markaasna iftiin sixir ah ayaa u soo dhawaaday waxaana loo sheegaa inuu kala doro talabadan inuu jeclaado hal qof ama dhammaan makhluuqaadka boqortooyada dhammaadka sheekadoodana waxay ku kalsoontahay in tang uu qaadan doono go'aanka saxda ah intaas kadib waxa uu ku soo noqday qasrigii halkaasoo boqortooyadu dhan ay daaweyn caafimaad u sameynayeen boqoradda qof kasta oo duceynayana waxaa si lama filaan u imaaday wiilkii biyaha wuxuuna ka yaabsaday naagtii mulkiilaha boqortooyada ahayd waxa uu dhacdadan sugayay 20 sano markaas kadibna waxa uu jeceylkiisii usoo bandhigtay ayada naagtii mulkiilaha arrintan waa ay taabatay laakiin way ogtahay halka mustaqbalkeedu ahaanayo taasoo inay ku hagtay boqoradda inay hogaamiso boqortooyadan sidaa darteedna waxay diideenay dib u soo nooleeyaan xiriirkooda arrintanna waxay ka xanaajisay wiilkii biyaha taasina waxay dhalisay inuu isagana go'aansay inuu burburiyo boqortooyadan ugu horeyn wuxuu afduubtay tang iyo boqoradii laakiin boqorkii daanyeerka eleyaabka lahaa islamarkii badbaadiyey markii isku daygii ugu horreeyay ku guul dareystay wiilkii biyaha wuxuu isku bedelay sheedaan kadibna waxa uu bilaabay inuu soo weerar boqortooyada wukong sha iyo baaji ayaa u midoobay inay joojiyaan isaga laakiin dhammaantood baxra ay lugaha la galeen wax yar kadibna wiilkii biyaha waxa uu isku bedelay qaab ka sii weyn sidiisii hore wuxuuna bilaabay inuu qarqiyo dhammaan boqortooyadii tanina waxay burburisay dhulkii dumarka dhammaan dumarkiina waxay ku wada dhaceen badda master tang markii uu arkay burburkan aadka u daran wuxuuna bilaabay inuu duceeyo asagoona sanan beenaadkiisii ka baryaya inuu badbaadiyo dadka arrinta layaab kale ayaa waxay ahayd buddihii wuxuu maqlay baryadiisa kadibna waa uu soo muuqday wuxuu badbaadiyey naagihii qarqoomayay kadibna wuxuu ciqaabay wiilkii biyaha khaladkii uu sameeyey darteeda ugu dambeyntiina duufaanadii waa ay baxeen noloshii dhulka dumarkana waxay ku soo laabatay sidii caadiga ahayd iftiin badan kadibna master tang wuxuu ugu dambeyntii go'aansaday inuu guto waajibaadkiisii kadibna uu sii wato howlihiisa boqoradiina iyadoo aad ugu xun arrinkaas waxay aqbashay go'aankiisa waxayna sidoo kale aqbashay aayaheeda ah inay hogaamiso boqortooyada haweenkan ugu dambeyntiina afartiini waxay macsalaamiintii ugu dambeysay uga canhaatiyeen boqoradii waxayna u aanbaxeen socdaalkoodii galbeedka ayagoo rajaynaya inay helaan buugga ay raadinayeen filimkiina halkaas ayuu ku soo dhammaaday.